wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya haddana mudane ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. soo dhaweynta xildhibaanka ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Cadaado, mas'uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dawlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado. soo dhaweyn kadib ayaa ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maayirka degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole asagoo uga mahad celiyay xildhibaanka kaalintii uu ka soo qaatay dib u dhiska deegaankiisa. safada ciidamada dhammaan iyo bahda airborka intaba waan kaga mahad celinaynaa qof kasta masabka oo meeshan ku taagan yahay dadkii soo dhaweynta ka qayb qaatay xildhibaanka aad iyo aad aan kaga mahad celinaa soo dhaweyntiini mudana xildhibaan mudana wasiir ku soo dhawow deegaankan waa deegaankaagi dadkaana waa dadkaagi oo diyaar u ah inay ku soo dhaweeyaan ilaa saakana soo dhaweyntaada u taagnaa deegaankaana waa deegaankii wax badan aad hore wax uga soo qabatay oo deegaan doorashadaada ahayd oo cid kaa xigta lama arko maadaama aad saakay aad imaanaysay maadaama aad nagu soo wargelisay inaad deegaanka imaanayso dadka markaan wargelinay dhammaantood way u diyaargaroobeen nuuc kasta yihiin inay ku soo dhaweeyaan waana ku soo dhaweeyeen. ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa wuxuuna sheegay in inta uu joogo deegaanada Galmudug uu ka shaqeyn doono arrimo ay ugu muhiimsan yihiin dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee ku dalamay deegaanada Galmudug. waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii dadkii aad baarlamaanka Soomaaliya u dirsateen waxay ka mid ahaayeen dadka ugu qiimaha badan leh baarlamaanka Soomaaliya. waxay mudan yihiin inaad ku faantaan kaliya maana waxay kaloo mudan yihiin inaad ugu celidaan mar kale. walaalahayga sharafta leh runtii waxaan u mahad celinayaa deegaankan annagu dadka kuraasta macno ma leh haddaad dad ku matalin maanta isu soo baxan aad isu soo baxdeen wuxuu fariin u yahay xamar wuxuu fariin u yahay fila Soomaaliya oo aaminsan xildhibaanada mucaaradka inaysan dadkooda matalin. waxaan rabaa inaan sheego wixii 4 sano la soo dhaafay aan sheegay inaan idinkeedu ku matalayay gacanna wax qabadaan ku wadnay waan idinku soo laalaabanayay gacanna dagaalka fila Soomaaliya ee nidaamka dawladnimada Soomaaliya ku haysan ka celinay marar badan oo kamid ah. xildhibaanka matalaadiisu ma aha matalaad ku kooban reer waxaad ka waraysaa dad aad u badan oo Soomaaliyeed codkiina adinka i doorateen haddaysan heli lahayn wax u hadla inay weylaayeen laga yaabaa waxaa ka mid ah qalbi dhagax oo hadda reer ahaan aan ayaga dadkiisa aniga isoo dooran laakiin aan ku difaacay codkiina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. warbixintaydu waa dheeraan doontaa deegaanka waa joogi doonaa haddii ilaa yidhaahdo oo ula kaloo badanaa jira. waxaan rabaa inaan halkan ku soo khatimo inaan u tacsiyeeyo saraakiishii lagu laayay oo gacanta ka xaqta daran ay ku laysay daraad gaalkacyo. waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego intaan deegaanka joogo inaan ka shaqayn doono colaadaha deegaanka ka jira sidii loo qaboojin lahaana inaan ka shaqeeyo. waa ka waraysaan in colaado badan deegaanka ka jiraan. aad iyo aad baa u mahadsantihiin waa soo sharafteen Allah idin sharfo. Ismaan Madaale shabakada Ceelhuud Cadaado.